Nice. And Luis Noah Kana, Sasu Subsenia, hey. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسو نقد وناكسن ولا ليقا قاليقا وولا شينا سميرة بيوتي اندي اواي حتى نقو عصوبتا شانل كسسكرايب نوصار كده قنبلال كفرو ونقو ديرقلي ديرقلي انت هذا وبهان هاي يا لايك فربضان نوصار لايك لايك اسكبضي لايك وفري لايك فربضان نوصار ان شاء الله ان ما انتو حاني وضا ما انتو حاني وضا قبلين يرير او 12 13 14 meelaha soo kala yani tamil lama sano toni saddex sano toni afar sano ee dharyaalka oo ay qaadi karaan markay ay badda ay tagayaan ama markay swimming poolka ay tagayaan ama markay ay suubinayaan iskuulka PE waxyaalaha soo sportska amarka suubinayaan xataa way xira karaan waa dhar astrono oo aad u fiican oo gabdhaha yaryar u fiican meen aan ni wada maanta soo waxaan leeyahay walaalihii khaaliga dhamaantiin meel kasta oo ninka joogtaan soo dhawaada insha Allah and hadan waani tusaya waxaan tusay dharkan aan wado aan la qabsana insha Allah dadkan gabdhihiino kale saaso kale na ugu soo oo ugu dalbatiin insha Allah kuwan waa delivery wo ii imaaday dharkan waaye awkan kale iyo kan noocyaal badan way soo socdaan waa labada nooc noocan iyo noocan inta kan waxa waa cagaar kan waxa umaleena inuu yahay and bulub kan saan waaye so kanna waa kalarkan kalarkan wuxuu ku fiican yahay waa kalar aad u qurux badan oo jeedin waa kana jeedin naasahan wuu uqarinayaa gabdhaha asturaadka surwaar waa surwaar oo dheer and waa arkaysiin insha allah and gabadheeda oo gashanaysa waa arkaysiin so is this ujeedin full body wear full body oo asturan for islamic ama maragta for girls fullki imeelahaas tagayaan is absolutely perfect for them ujeedin so insha allah hadda nooc kale markay gabarta ay xiranaysa insha allah isla arkayna waa isla daawanayna insha allah dhammaantiin soo dhawaadan in leeyahay daawasho wacan soo dhawaada waa kana asxaabteyda markii oo dharka ay soo xirato gabdhaha yar saacmaa loogu talagalay gacmanka saasa u gelinaysaa saasa kale loo geliyaa waa full body waa sidaan igu sheegay materialkiisna aad u fiican yahay super nice lugihiisna waa kana saasa u subsan yahay aad iyo aad u fiican ujeedin wuxuu leeyahay maxallaha lugaha meel oo laga xirayo waa kana waa dhar aad u fiican gabdhaha yaryar oo kale u fiican yahay super nice aad u fiican yahay gadaal jiisa saasa u subsan yahay bodyga dhan oo kala celinaa yacni dharka si fiican u dabaal kartaa xataa yacni sportskay ku suubi karaan sports markaa la suubinayo roorroorkii waxaa soo jeeso gacmankiina waa kanaas haddana insha allah nooc kale ni tusaynaa kalarka kale aad u fiican yahay isna qurux yahay kan waxa waa cagaar iyo bulug iyo madow waa la isdhexgeliyay iyo cad kalar aad u qurux badan waaye insha allah haddana kalarka kale iskugu soo laabanaynaa asxaabteyda aan jeclahay waxaan rajaynaa inaa adigan ka heshiin nooc kale aan isla arkayna daawasho wacan soo dhawaada waa kana asxaabteyda kalarka labaad kalarkan waxa waaye bulug iyo madow iyo sharbeti iyo buluga la isdhexgeliyay buluga qaamidka ah iyo buluga oo dansan la isdhexgeliyay gadaana saasa u subsan yahay gawaana gacmo dheer yahay waa gacmo dheer okay soo jeeso dhinacan haddana waxaan tusaa full body isigoo ah full bodygana saasa u subsan yahay lugaha saas waaye kanna saana u subsan yahay kor dhinacaaneyti gacmankana saasa u galaya markii lacala dawaalinaysid camal
amarka ordaysid wuxuu ku fiican yahay in wuxuu ku fiican yahay marka soo dhacdhacayo in jirkana aad u qabana hadaa dhididka xataa uu ku celinaya labada dhinacna intuu u jeedin labada dhinac saa u taawo dhinacan saa ah sida those colors wuxuu ka dhigayaa marka labada dhinac caloosha dhan uu ku qabana caloosha dhan uu qabana oo yaani wuxuu ka dhigayaa dhexdaada yariis uu ka dhigayaa oo lagu tagal dhinac kale saa u soo jeeso dhinacaas kalena saas calooshan uu ku yareyna haddii oo ilmo cayilan oo yihiin ama saas oo kale wuu u fiican yahay jirkana wuu celinaa dabaal ha dhihin orodka markay exercise ay suubinayaan waxaas oo kale kuli wuu u fiican yahay waa kana kale waxaan rajaynaa adigana inuu ni anfaco onlinekan ka dalban kartiin onlinekan ka dalbanay waa asturna waaye maxaa la jirkaagana uu ku qarsan yahay maxaa ladhahaa dhar fiicanna wuu yahay oo wuu istaahilaa sportski iyo swimmingki iyo meelahaaseed isona iyo spa iyo markaas meelahaas markaa la tagaayo kale wuu ku fiican yahay aada u fiican yahay waakaas asxaabteyda intaasaa maaragtay hadda ku joojinayaa insha allah waxaan rajaynaa adigana inaad ka heshaan oo saasoo kale u dalbatiin insha allah okay asxaabteyda waxaan rajaynaa insha allah inaad ka hesheen hadda dharkii waxaan duduway swimming suudka waa duduwaynaa insha allah bacdiisaa lagu celinaa sidaan igu tusi waa labadan bulug iyo bulugii cagaar oo kale yahay su kaamaradayaan aan durjinaya siday la aragtay waa aragtay kole full video ni tusi this one and this one aad iyo aad u fiican yihiin gabadheeda way jeclaatay waa dhar aad u fiican insha allah adigana saasoo kale waxaan rajaynaa inuu ni anfaco oo wax ka faa'ideen ya ilmiina uu gata insha allah gabdhaha wuu u fiican yahay maxaa ladhahaa meelaha markii la geenaa ama holiday ama markay u baxayaan ama meelahaasoo kale markii la tagaayo meelaha qabeeska iyo meelaha publicada markii la tagaayo kale waxaa fiican inaa lis asturo ya asxaabteyda waakaas insha allah kole videogan saas ma u dheera waxaan rajaynaa adigana inaad ka hesheen waxaan kaaga mahadcelinaa daawashadaad daawatay haddaad weli subscribe aad noo saarin saara channelka nagu dhiirigeli gambaleelkana furo sidaa video kasta ee kugu soo dhacaano kugu soo hormaro asxaabta qaaliga aan jeclay ka mid naqado insha allah yaahe intaas aan iga baxayaa dhammaantiina waxaan wada rajaynaa bashbash iyo barwaaq meel kasta dunida ka kala joogno insha allah waxaan leeyahay fil amaan illah maca assalaama maca assalaama.